السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. انتو كحين جانا الكليلة في ميدي والسلام انتين ملو البعالم كجوكتان ما انت وحن جوك سوغانا هاي حرونتا دي لايف هذي هادان او فرحسان هاي ما اهان مركو او هوريس اما مركو او دن بيسان كسو مو قنايو ولالك قالي يا رونتي وحالي سو الشيغة انو حنو سيني هاي سيدك دقا يانكو اماضي حافتي مركان اماضي حامق اللي دي لايف انو حنو سيني هاي رونتي هادي هادان او بحلنا هاي waxaa idin ka cusanayaa dhammaan faaniskiisa quruxda badan inaa walaalkayga u soo duceysiin taas ayaan ka cusanayaa runtii asxaabta aniga oo isku xiisan muddo badan waan ka maqnaa janaalkan laakiin maanta kaliya waxa uu imaaday xanuunka walaalkayga aad iyo aad aan ugu xumahay waan u duceynaynaa inta muslimiina waxa ka cusanayaa inuu u soo duceeyo walaalkayna qaaliga ah marka asxaabta aniga aad kale isku soo haray horta asxaabta beryahan dambe beri magaaladu uu qasan yahay corona virus ayaa la sheegayaa yaa wax la sameynaa ma la yaqaan waxaa la leeyahay xaafadaha yaaba laga soo bixin nin walba gurigiisa ku jiro muxuu qofka horta inuu gurigiisa joogo laakiin dad oo waxaa jirto oo miskiinyaale oo u baahan inay xamaalato ah oo suuqaasi rabta inay kasoo xamaashaan si u tayaan marka waxaa la leeyahay ciidana magaalka la dhigo gaari ma socdo iskuulaadka uu xiran yahay dugsiyaasha hadana waxaa lagu daraa la dhahayaa la xiro jaamacadaha biska daaba marka dad masaakiina jiraan oo xamaalato ah oo maanta ciyaalkood usoo xamaalanayo taas marka dhibaato jirto ayaaba taas ah madaxdan waxay leeyihiin macnaha xaafadaha iska joogo waxyaaba noocaas waynu soo gaareen marka waxaa dhihi lahaa qofka bani aadanka horta wixii kugu dhacaayo kun sano horta kaa weyn yahay markii ilaahay laga cabsado qof walba shantiisa waqti duu qofka tukado alxamdulilah intaasaa ku filan oo qofka xorriyadiisa la siiyo oo tartiibkiis usoo adeegto xaafadiisa u imaado walaahi aniga maryahan xaafad xitaa kama soo bixiyeen naftirkii cabsiyaaba igashay banabaal ahaan waxaa is dhahay nabaalay banaankaas horta ha bixinbo war xaafadaana walaalka xitaa waa soo aadi waaye maanta keliya intaas keliya ku soo baxa walaal ma soo baxaynin waxaan dhahaa xaafad dadka xaafadana waa xareysan yihiin nabaalaysee ku baxaysaa camal cabsi ay haysa guriyalan ku jira ma soo baxaynin laakiin maanta danaa isoo waday sidaasaan ku soo baxay anigana waa aad iyo aad aan isku xiisna baryaankayga xitaa janalkii xitaa baryaan waa ka mashquul dad igu arki jirta nabaal dheemo nafashyaal asxaab adinkan asxaabta liila waxaa idinka cusanayaa subscribe inaad ii saartiin like share comment intaba adduunaa walaal lagu yahay mar haddaa adduunkaa joogna waxaa fiican in garab la siiyo walaaltinimadu waa shay qaali ah in lays caawiyo way fiicanta qofka walaalkaaga maanta kaa hooseeya inaad caabisid way fiicanta ada bishale heerka maanta taagan tahay qof ayaa ku soo gaarsiiyey adina maanta ku qasban tahay marka qofka walaalkaaga maanta kaa liito inaad korgeysid oo ku qasban tahay inteen inaas walaalsanna way fiican tahay marka asxaabta waxaa idinka codsanayaa inaad subscribekaas iyo likeas intab inaad iga dhistiin walaashiina ahay igu qaata midi kale asxaabta haddana waxaa idinka codsanayaa inaad qur-aankiina akhrisitaan inta muslim ahne inuu cudurkaas alla subxaana qaadir ka haayo waayo wax walba horta sabab ayay leeyihiin sida la sheegaayo laakiin ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal ayuu ku dhahay dadaalkaaga horta adiga muuji shantaada waqtiyna tuko ilaahayna ka cabso taasaa idinka cudsanayaa waxaa maqlay hadda magaalada ciidan iyo waxyaabaasaa jooga inkastaan ciidankaan arkin naftirkii cabsiyaa ay gashay magaalka maba aadayaan bad ciidamaa jooga haa waa la isxirooyaana waa la guryahaa ka bixin camal guri kama baxayaan dhahay ana meel dheer ma aadada ubadoo tijaayga dhamma ka badan ama suuqa ma dhaafiyaan dhahay intaas haddee tahay haddeese ahaanna caadi waana laakiin magaalkii waxyaabahaas ani igu ogadiinaan dhahay marka dadka bani aadankan in laga cabsiyo way fiicma fiicno runtii taasna aada iyo aada ugu xumahay dadka fikradahaas ama noocaas la imaaday aada iyo aadaan ugu xumahay laakiin inta muslim ah waxaa dhihi lahay inta xanuunsan allah caafiyo inta kaletan allaha naga haayo horta kulley cudurkaas cudur xun waas la sheegaayey allaha naga haayo haddana asxaabta waxaa idinka codsanayaa inta ku xeran lilife media inaad isoo dhaweysiin subscribekayga laagay nabaal dheeman official haa lagu yaacaa idin dhihi lahay intiina runtii aad iyo aad ayaa idin jeclaa ma aan horta janaalka lilife markii ugu horeysay ama markii ugu dambeysay waa kasoo muuqday dhowr mar waa kasoo muuqday hadda wixii ka dambeeyayna waad iga arki doontiin insha allah duhi ilaahay idmo haddana asxaabta waxaa idinka codsanayaa walaalkayga qaali inaad usoo duceyseen lilife runtii aad iyo aada ugu xumahay qof walaal oo kaa xanuunsan markii jiradiisa lagu soo sheego inaad ka xumaanaysid balse waxaa idinka codsanayaa inaad usoo duceysiin oo alle dambi dhaafina ugu dhigo taasaa idinka codsanayaa asxaabta horta ana midda kaleeta waxaan la yaabanahay miniisheegan waa idinka iloobo laakiin
waxaan maqlay dad dhahaayo gaarigan ma la kori karo camal, maxaa dhacay gaariga waa laga buuxaa camal. Oo maxaa yeelay maya, micnaha waxaa macquul ah qofka inuu naftiis isoo gaarto. Waxyaaba noocaasaa arkay. Haddaan anoo in sharaar iyo xeran, an waxaan dhahay difaacaan wataa, laakiin waxaas ma fiicnaan dhaa in laga fikiro. Qofkan horta qof walba horta wuxuu ku dhimanaya waa wax u qoran. Ma ahan in qofka cabsi ama waxyaaba noocaas ah lagu beero, ma ahan. Waxaan dhahay macquul ma ahan. Waxyaabaan ka hadloosiin maxay tahay maya. Midda kale dan waxaan arkay meelaha oo dalxiiska oo kaleeto beerta banaadir, beach house, beach view, waxyaaba noocaas ah inay xiriihiina maqla meelaha xalfadaha lagu dhigto ama aroosyada lagu dhigto. Maxaa la diidaa ma taqaaniin? Meelahaas dadka badan oo ku kulmaayaa la diidayaa, cabsi darteeda loo xirsaa maqlay. Waayaaba maxaa loo xiray? Maya waxyaaba noocaas loo xiray, sida meelaha jalaatooyinka lagu gadanayo ice creamka, waa taqaaniin. Waxaa arkaysaa lamaani galbihii ama habeenkii soo raacaya arkaysaa oo dhahaya maanta anig jalaatadas oo baahanaa saaxiibkii ii soo gadaaya. Hay wadada ciyadana kuu taagnee waa lagu celinayaa, fashil soo ma ahan. Runtii hortaas aad iyo aad ugu xumnahay meelaha jalaato in la xiro, meelaha oo lagu dalxiis in la xiro. Anagoo faraxsana iska bixi jirna galbiya camal, anagoo kaale arag ah waxaa dhihi jirnay maanta lasoo dalxiisaya camal, damaashaada loo socdaa. Aab damaashaadka xagoo yaalaa? Wadadaa laguu taagan yahay saaxiib, adoo hore hor usocda gadaal adoo usocda arkay. Soo yaab ma ahan. Marka taas horta aad iyo aad ugu xunnahay. Runtii ihin dowladdu wey micnaha dad saan dhahaayo yaal bixin waxyaaba noocaas ka hadlaayo waa dad horta anika nafsadeena micnaha ka fikiraayo, dhibaatada na soo gaarayso ka fikiraayo, taasina way ku mahadsan yihiin. Inkastoo aan ka xunnahay haddana waa ku qaadanaynaa, maxaan sameynahay, balse caafimaadka allah haayo, cudurkana allah haayo. Laakiin allah waxaasaa gudbiyaan leeyahay, because wax fiican ma ahan. Waa dhibaato weyn walaasaa la sheegaayo, dad badanaa ku geeriyooday, dad badanaa ku dhintay, dada ilaa hadda u xanuunsan. Ilaahay caafiya horta inta xanuunsan. Anaka waa jecelnahay xorriyad maanta inaan wadadeena magaalkeena aan ku marno, waa jecelnahay. Anaku le amarka booliska maanta waajibiyey, waa soo baxay, waa kaasay, waa galabta iska socda, iska dalxiisooyaa. Kaleeto adinkan waxaa idinka codsanaya asxaabteeda macaan inaad intiina oo ku xiran Lilaf Media waxaa idin leeyahay. Aniga isoo dhaweeya walaashiina ahay nabaaldeemana fashiyaalna ha lagu yaaco, sidaasaa idin leeyahay dhammaantiina. Asxaabta qaaliga, horta anigaan iskeenbaro nabaaldeemana fashiyaal waa cibaankeyga, waa youtubekeyga. Waxaan jeclahay inaad isoo dhabaysaan, aad igu soo yaacdaan nabaaldeemana fashiyaal. Intaan aqoonin kolley haddaan u sheegayaa inay isoo dhibaysaan jeclahay. Inta ii dhiman inaad ii buuxisiin waa jeclahay. Waayo dad aad iyo aad xaggeen ugu weynaa tihiin, waxaa tihiin dad familkeyaallahay. Horta familkey faaniskey waxaa allah waa familkeyga. Runtii inaan isoo dhibaysiinaan jeclahay in badan. Hadda intaa isoo dhibaysa in ka badanna waa rajeynayaa. Waxyaabaha ii dhiman inaad ii buuxisiin kolley waa rajeynayaa. Haddana waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.